kurukadista tayada sahafada iyo sidi logu heli lahay maalumaad aydo anan lahadidin marka maanubad kaas aydo lahadidin lihelayo waxi muhimu yihin in laga hortago amala ladagalamo ben aburista sida ula kaa loo sameeyo waayo anagu marka aan ka hadlayno sida ula kaa waxa jira wax la doon disinformation iyo misinformation wazir sida la socotid hotelkan muddo aan sii dheereen wasaaraddu waxay ku qabatay shir heer qaran ah oo ku aadan sida loogala dagaalami karo disinformationka misinformationka iyo fake newska kulankaas waxyaabaha looga hadlay waxaa ka soo baxay waxyaaba aad u muhiim ah oo u baahan wacyiga wariyaasha in kor loogu qaado marka ay timaado disinformationka gaar ahaan oo aan ognahay wax loogu talagalay si ula kac ah in loo been abuuro qofku wuxuu sameynayaa uu faafinayaa social mediaha ama warbaahintaba uu ku faafinayaa asaga oo si ula kac ah u sameynaya disinformation waa misinformation waxaa la dhahaa xog qaldan oo la faafinayo oo si ula kac ah aan loogu talagalin la faafinayo marka maadaama disinformationka uu wax aada u culus u yahay oo dalkeennana uu dal hadda soo kabanaya u yahay saxafiyiintu waxaa muhiim ah inay fahmaan sida loola dagaalami karo disinformationka ama wararka been abuurka ah ee sida ula kac ah loo faafinayo iyo sidoo kaleeta in kor loo qaado tayada saxaafadda iyo saxafiyiintu ay leeyihiin ayagoo iska ilaalinayo qaladaadkaasayto oo ay laga yaabo isbedelka teknolojiyada iyo waqtiga iyo yani xaaladaha lagu jiro ay sababayaan marka waxaa muhiim ah tababarkan saddexda maalmood ah inaan ka faa'iidaysano ustaad yuusuf xasan oo aada wada taqaaniin oo khabiira oo waxaani si fiican u yaqaano ayaa waqtigiisa noogu deeqay inaan si fiican ugu wada faa'iidaysano oo aan xogtaas isweydaarsano isu tusaalayno aniga uma arka keliya inuu tababar yahay waa aqoon isweydaarsi wax badan laysma dhaamo marka waxaad idinku aragtaan waxaad ku shaqaysaan wixii markaaseyto idinka idiinla muuqdo marka aad ku jirtaan xarunta warbaahinta aad joogtaan markaad warka soo tabeynaysaan waxyaabaha aad arkaysiin in markaaseyto sidii caqabadahaaseyto looga gudbi lahaay inaad runtii aad tababarkan ugu faa'iidaystaan waxaana muhiim ah ugu dambeyn marka uu tababarkan naga dhammaanayo in aan ognahay qodobo muhiima oo waxgal ah inaan isla fahamnay haddee markaaseyto lagu ablay garayn doono shaqada maalmaha maalinlaha ay saxafiyiintu ay gudanayaan sidaas la mid ah barnaamijkan oo aan safaaradda Mareykanka ugu mahad celinayno maalgelintiisa wuxuu qeyb ka yahay barnaamijyo taxanaa oo dalka qeybihiisa kala duwan aan ka fulinayno oo ku aadan sidii loola dagaalami lahaa disinformationka waxaan rabaa wasiirka wasaaradda warfaafinta maadaama uu maanta nala joogo inaan ka codsano in si wada jir ah looga soo wada horjeesto faafitaanka wararka ama disinformationka waxa la dhaho wuxuu dhaawacayaa saxaafadda xortaa wuxuu dhaawacayaa akhlaaqiyaadka saxafiyiinta wuxuu dhaawacayaa sumcadda bahda saxaafaddu ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda wasaaraddu ay sidaayo si lamid ah ay soo saarto guidelines si markaaseeto looga hortago ama loogula dagaalamo faafitaanka ama ku dhaqmidda disinformationka ama wararka been abuurka ah ee sida ula kac ah loo faafinayo iyadoo la og yahay inay been yihiin inay khalad yihiin ayaa la faafinayaa waana waxyaabaha hadda social mediahana aada ugu sii badanaya waana waxyaabaha aada ugu sii badanaya xataa xarumaha warbaahinta qaarkood marka waxaan loo baahan yahay in anaga saxafiyiinteena aan ka foojignaano oo arintaasayto aan aada aan ugu taxadirno